shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalkii ka soo baxay dawladda Soomaaliya ee ku aadanaa in wasiirkii amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka baxsaday xabsiga uu ku xirnaa. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa arrintaasi waxay ku sheegeen inay tahay mid waxba kama jiraana, isla markaana dawladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay siyaasad kale. Waa kuwana qaar ka mid ah dadkaasi oo aan la hadalnay. Bismillaah. Waxa waaye Cabdirashiid Janan markii horeba dadaa keensaday waxaa loo keenay meeshaan in uu dambiile yahay, waana la xiray. Nin xabsi ku jiro oo lagu ilaalinayo oo nin qori haysto oo ilaalinayo, wax jid ah oo u bannaan oo la yidhaahdo waa u baxay ma jirto. Waa wax laisla ogyahay, waa siyaasad dadkan lagu jahwareerinayo. Janan dadaa keensaday, qabiilaa keensaday, qabiilaa ku baxay. Qabiil markii la dhahana farmaaja wuxuu ku fadhiyaa 4.5 qabiil uu ku yimid, asagana qabiilkiisa la baxay. Xasan daahirna qabiilkiisa la baxayo, rodowna qabiilkiisa la baxayo. Sheekada waa halkaasi ku dhammaataba. Waxaan filayaa inuusan Cabdicasiis Janan fakan ee dhiil lala galay markii hore dhiilka uu diiday, haddana dhiilkii uu ogolaaday saa lagu sii daayey. Ciidamada baar dheera iyo ka soo dagaalamaya ayaa Cabdicasiis Janan wataa, laba sii Cabdicasiis Janan ma fakan. Awalla markii hore dhiil buu diiday, haddana dhiilkii uu ogolaaday. Arrintaasi waa iska macruuf, waa arrin dowladuhu sameeyaan. Waana waxa maba inay caqligaa leeyihiin waaba qabinba, wallahi waaba fiican yihiinba. Caqligaa hadday samayn karaan ma tegayo Kismaayo, ma tegayo geed weynuu tegayaa. Waa mareexaan Riix Axmed halkaas kasoo dagaalamaya, baydhabu wuxuu wax ka qabanayaa Kismaayo. Ujeedka loo carbinayo ninkaana u xiraa waa intaa, heshiiskii buna ogolaaday. Wax fakashaab nina ma fakan karo, xabsigan kama fakan karo, dhalinyarada fakan laay. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga ku aadan ereyga ay noo sheegtay taliyaxigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Taliya Sakiya ee ah inuu baxsaday Jeneraal Cabdirashiid Xasan Cabdirashiid Janan, waxaan aaminsanahay haddii aan ahay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka degan gobolka Banaadir inay tahay waxaasi wax khiyaali ah oo cid baxsan kartaa aysan jirin, sidaan anagu aaminsanahay. Aan aaminsanahay inay jirto howlo kale oo loogu talagalay si ku talagal ah, isla markaana aan isleeyahay waxaa loo soo maray meelo kala duwan si ninkaas maaragtay loo sii deyn lahaa, isla markaana bulshada loogu sheegi lahaa inay maaragtay loogu sheekeeyo la yidhaahdo wuu baxsaday. Taas waxaan dhihi karnaa waa unbelievable, waayo waxaan la aamini karo, waayo ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karto, dadka reer Jubbaland ma aqbali karaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda responsibility-ga waxaa qaadi doona cidda ay toos u quseyso. Saasan aaminsanahay haddii aanahay shacabka Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin. Cabdirashiid Janan baxsashadiisa anuu dee waa wax maaragtay macquul noo karo maahan. Xabsiga dowladda dad badan ku jiro, xabsiyaasha waa la galaa waa la soo daayaa, laakiin qof xabsi ku jiraa baxsaday adduunka ma dhici karto. Yacni siyaasad wax lagu dayay waayo, wax maaragtay fakanaya adeer fasaxa loo daayay. Yacni markii la daayay kabacdina waxa la yidhi waafakiya, marka arrin siyaasadeed waayo. wallaahi taas waa macnaha dhibaato weyn ay ka tahay dowladda Soomaaliya ay xukunto. Marka taas aniga waxaan u arkaa dhibaato weyn inay tahay, in macnaha nin ay soo qabteen ayna macnaha kasii fakado dowladda, in macnaha ammaanka ay sugu korin, taas dhibaato weyn ay ka tahay. Taas macnaha xabsigaas see looga fakara, xabsi ma qaadi oo jambantooyaal marta xitaa dad raashin a goyna oo xeran waxaa mari uyaraa 6-7 jambantoya mari waa lagu baara raashinka dhidhimyaa lagu dhaha. Marka inan taas in macnaha dowladdu waxay ugu tahay sharfa dhac, in macnaha in ninkaas ka fakano waa qalad. maalintii shalay ayay ahayd markii taliye ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya Jeneraal Sakiya in Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa, isla markaana bulshada looga baahan yahay inay soo sheegaan haddii ay arkaan. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.